kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Eelo ee magaalada Borama ayaa soo bandhigtay naqshado kala duwan oo hindiseen ardayda wax ka barata kuliyadaasi waxayna soo bandhigeen saddex naqshado oo kala duwan oo ka mid ah naqshadaha biyagelinta ee degmada Burco ayaa waxa ugu horeeyay halkaas ka hadlay hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Eelo injineer Maxamed Haaruun waxaa maqaar u soo dhaafan ay xog saaraan iyada iyo macallimiintooda in baahiyaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay ay fuliyaan waxa hadda jaamacadda ay ku sii dowday inay soo saarto injineero tayo leh oo dalka anfaca waxa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Qadar Cabdi Khayre samra isku xidnaada weligiinaniya samarada kolley jaamacadduna waxaa jirta safiirada yacni safiiradu tii sida dumada wadada qaadnaa waxay ka dhigantahay sidii aanu waalidiin soo barbaarinay si aad umada ugu jirtanaataan adeeg iyo samaracaad haday noqotana waxay tahay sidii jirtanaata weel isku idin mushiyeen marka kolley mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeahay waa hodan caafi magaalada Borama.